يا ما أنتوا دو حالقو علينا وعدي ماشي وعدي يكد جن عشور دلان عشور له بل كهدي عشور لقادي واي وأربع ماتي عشور ولا قادة حتى إسبيتال دي بنادر إيو حالقة قادة يا لعكتا إيو إلا سريتي ولو حلمان ماشان سو استاجو يري واحد كستوى فري جوري دمان منك إسكالها أصول لا آدم أسلانتا أمشاء هي مساكين تكيرة كدة جوري ولا حر مالك هل ما أنا يلصص ما أكتي نور؟ will أو add عمره بسنة أو حيويري half بريس هل دولار أكون يجرى هل دولار إبرة لي بكرديو هل دولار إبرة ليير وحن يريوري شن تسنتي وابا إذن أقبل هاي نص دولار كحاجة أودانو إيه صارت توبي جينا وحو أها أما أجندها نلو صوت دراي عباشا دا غانا عساتا دا كلاد دوان iyo xiska weydiinta canshuurta laga cabtay walow wasiirada baarlamaanka iska soo xaadiriyay ee is qoray ee xildhibaanada asay u difaacaan qodobkooda iyo xildhibaanada la rabay xukuumadda inay la xisaabtamaan qaar ka mid ah oo weeyahan u dhar dhigtay difaacida waxay bedeleen ajendaha maanta dhan waxay ku celcelinayeen waa dhageysanayay ahmiyadda canshuurta dooda maba ahaanba ahmiyadda canshuurta iyo muhiimadda canshuur ay leedahay ee doodaynu waxay ahayd cabashada timid in wax la iska weydiiyo iyo canshuurta sharciyadeeda canshuur waa la qaadayay dekada lagu qaadaa kastamyada lagu qaadaa canshuur sharciyay noo lahayd waxaan u raacaynaa midday ayagu sheegeen midda wasiirku sheegay midda difaacayaasha sheegeen oo ah canshuurta inay ku tiirsan yahay sharcigeeda 1984 ama 1984 sharcigaasuu lahaa sharcigaasna wuxuu ahaa in laga qaadayo oo keliya badeecada soo degta ganacsiga jumlada ah warshadaha waxay soo saaraan iyo qaanshaagadka hoteelada afartaas wixii aan ahayn ee canshuurtaas faadka la xiriiro horta waxaan ka hadlaynaa waa faadka oo keliya yaa maanta dhan waxaa lagu celinaa wacdi meesha wacdiyay ka dhigeen canshuur dalaan canshuur laheen dalka haddii canshuur la qaadi waayo waa u dhammaatay canshuur waa la qaadaa laakiin canshuurtan waxaan ka hadlaynaa faadka la yiraahdo oo hadda la sameeyey in wax laga bedelay ma taqaanaan meesha looga bedelay guddiga maaliyadda wuxuu ku soo daray miisaaniyaddii maalinta u dambeysay oo codeynta ahayd oo ay xaaraan tahay in wax lagu soo daro ilaa meeshin inay xildhibaano soo qoraan oo loo codeeyo oo loo qaybiyo oo waqti la soo haysta maahane laguma soo dari karo hoosgeliskii qaraska ahaa ee lagu soo daraa waxaa ku jirtay in la yiri adeegyada soo socdo canshuurta lagu soo kordhiya haddii taas naftirkeeda lagu adkaysto expire waaye october waa dhacday miisaaniyad sanadeed iyo canshuur baarlamaan uu baasiyey isma dhexgeli karaan shaqana iskuma laha tubin taas waa in la ogaada doodayda labaad canshuurta hadda xilligii wasiir bayla la soo rogay sida warkaan aniga ma dhihin ogaada siday difaacayaashu sheegeen sida wasiiradu sheegeen waxaa la yidhi canshuurtan dekada lagu qaaday haa waa lagu qaadaa waa 5%igan ka hadlayaa canshuur kale kama hadlayo dadka yaa la marin habaabin in hadhowto 5%iga dekada lagu qaada haddii already dekada lagu qaado should be stop marka hadda waa in la joojiyaa marka maxaa yeelay ilaan haddii kale dadkay soo saareen markii horeba haddana dadkii canshuur kale loogu dari doona loogu dara oo hadda already bilaabatay which is aan sharciyo haysanin sharciyad ma haysato marka tan dekada waa in la joojiyaa to clarify warkaana meel looga fakado ma laha doodayda kale dadka raba in shacabka culayska la saaro waxay ku doodeen east african community-ga hadda aan ku biirnay iyo dowladaha bariga africa oo dhan canshuurta waa la qaadaa rate intaas la-eg la qaadaa waxaan isbarbar dhigaynaa hooyo soomaaliyeed ama muwaadin soomaaliyeed oo $100 suuqa la tegay iyo mid kale oo ama uganda ama kenya muwaadin kale oo asna $100 suuqa la tegay
waxuu soo iibsatay ama soo iibsaday tusaale ahaan hooyada Soomaaliyeed qudaar baradho waxyaabo kala duwan $10 ay kala soo baxday $10 oo kala caan ay kala soo baxday $60 waxay ku dhiibtay cunugeeda jaamacadiisa school fee $20 cunug ka xanuunsan ama ayadooba xanuunsan ah isbitaal la tagtay hooyadaas waxaa ka go'i doonta $5 ayaa ka go'i doonta isla intaas ayaa hooyo Kenyan ah ama Uganda ah aa suuq la tagtay sinti kama go'i doono sababtoo ah intaas ba canshuur lagama qaado dalkaas waxyaabahaas canshuur lagama qaado doodayda kale waxaan rabnaa lacag soo maah waxaan codsalahaa xildhibaanadu siday u jecel yihiin ayaga in loo dhageysto inay ii dhageystaan iyo wasiiradeenna sharafta leh ee xilliyada ajendayaasha dhageystamadaxilaaok waxaan rabnaa lacag soo maah weeye waxaan ka maarmi weynay soo ma aha hooyada cunuga shubanbiyoodka la tagtay isbitaalka in laga qaado sida haddaba wasiirka daraad sheegay xitaa isbitaaladii banaadir iyo waxaa laga qaadayaa lacagta iyo laasareti walow xildhibaan meeshaan soo istaago uu yidhi wax kasta waa frii macal iskoollada soomaaliya dhan waa frii uu yidhi jalbada meeshay la gashay soo u jalbooday darteed macnaha xildhibaanada qaar jalbada ha joojiyeen ilaahay ha ka baqee waxaan rabaa hooyadaasaa laga maarmi waayo soo ma okay haddiiba lacagtaas la qaadaa oo lacag loo baahan yahay lacagtan $70,000 oo dollar ka badan berdhey ee qaadka ka soo xaroota maxaa bangiga loogu shubi waayey sanadkii waa $20 million abaf waa maxaa bangiga loogu shubi waayey tan kale madaxweynahayna sharafta leh wuxuu yidhi system aamin ahaa jiro laakiin qof aamina ma jiro okay systemka $20 million arki waaye ee hooyada caanaha daba sintigeeda daba taagan muxuu yihi systemka $20 million abaf arki waaye ee lagu shibi waayey muxuu ah single treasuryga ku dhici waayey lacagtiisa aan isweydi qaadkina nagalama joojin lacag canshuurna nagama soo gasho haddii hooyooyinkii waa qaylinayeen saaka haddii xitaa nagala jooji lahaa waxbay ahaa leh ayagayaa taagan hadda ha nagala joojiyo waa ka gudbaaya idinkuma dheereyna waxaan rabaa oo doodaydu kala tahay canshuurta guryaha laga qaado okay canshuurta guryaha laga qaado guriga ninka iskale guri dhan uu leeyahay guriga sharciya uu leeyahay nootaayaa loogu soo sharciyeeyey gurigii dhammaan ninkii iska lahaa asoo la aadin aa islaanta umusha ah iyo masaakiinta kirada ku degan guriga waa la xirxiraa maalin kasta xildhibaanayaal saas ma ogtihiin horta masaakiinta guryaha loogu tagaa waa lasoo xiraa ilaa lacagta la dhiibana lama sii daayo war maxaa miskiinkaa loo xiraayaa systema maalin kasta la sheegaahe muxuu yahay systemka kala badbaadi waaye kiraystaha iyo milkiilaha maa milkiilaha la waco maa milkiilaha xogtiisa la raadiyo sidee miskiinkan loo soo xiraaya waa dhibaato haysata shacabka inaan u doodnana xaq loo leeyahay haddaadan war u haynin xaafadaha soo wareysta waxaan soo jee waxaa soo korortay canshuurtan waxay dhashaa idiin sheegaya waxay dhashay faadka canshuurta faadka ahaan ka hadlayaa dadka raba inay warka isku qaldaan canshuur oo dhan ay soo qabanayaan annaga faadka leyba ka hadlaynaaba saaxiibayaalo canshuurta faadka waxay dhashay dadka in lagu kordhiyo badeecadii maalin dhaweyto wiil oo aad u murugaysanaa wuxuu igu yidhi haaf bariisa $1 ku cuni jira $1 iyo baraa laygu kordhiyoy $1 iyo baraa layidhi waxaan iriyo yidhi shanta sinti waaba idiin ogolahaye nus dollarka xaggee u wadaan oo ii saarteen waa lagu kordhiyey la socda kullayna igama dhaga yaridiin soo jeedinadayga marka maxay tahay waxaan ku soo khatimaya soo jeedinta kow canshuurta faadka oo soo korortay oo aan ahayn 4 hore ee xeer baarlamaan maray oo dekreeto madaxweyne lagu soo saaray 84 aan ahayn ee soo korortay sharci looma haysto saas darteed baarlamaanka waa inuu amar la siiyaa xukuumadda ha soo diyaariso canshuurtaas si ay u sharciyowdo iyadoo xalaala oo baarlamaanka martay ha laga qaado dadka hadhowti idhaha ninkaa nin fiican ma aha waxbuu mucaaradaya maxaa diidanahay sharci ha marta maa isku diidana okay
qodobkayga kala soo jeedinaya waxa waa baawurta waxay ka cabanayaan gaadiid leeyda lacag la dul saara maalin kastana laga qaado haday gobolada aadayaan iyo markay dakada ka soo baxayaan ila bakaaraha mar labaadeena hadleen waa ogtihiin waa la xaliyay markii la yiri kadib ay hadleen arintaas waa in laga joojiyo siinka dheer dakadku ma taalo canshuurta lagu qaado waa baadil waa isbaar waa in laga joojiyo